halka madanka wararka daawada iyo waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaali caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah badbaado qaran oo laga cabsii qabo in gudaha u soo gasho caasimadda Soomaaliya Muqdisho kadib hadalkii ka soo yareeyay danaba sugidda sirtoonka qaranka waxaad warkeena ku daawan doontaan Maxamed Xuseen Roble oo kulan degdeg ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay kor u kacday waxaad daawan doontaan xubnaha midowga musharaxiinta ee ku maqnaa dalka dibadiisa oo safar degdeg ah ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib xaaladda jahwareerka oo dalku galay xilli laga cabsii qabay isku dhacyo inay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garowga daawadayaal aynu ku bilownay cabsi xoogan ayaa waxay ka jirtaa magaalada Muqdisho iyadoo laga cabsi qabo in gudaha magaalada ay soo galaan ciidankii la baxay badbaado qaran kuwa oo ka soo kala jeeday inta badan beelaha weeye gaar ahaan beelaha Abgaal iyo Habargidir meelaha ugu badan ee laga cabsanaayo in dhaqdhaqaaqyo ka jiraan waa waqooyiga iyo koonfurta magaalada caasimadda ee Muqdisho wana ciidamada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidanka militariga Soomaaliya uu diyaar garoobayo xuska 12 Abriil halkaas oo sidoo kale laga cabsii qabo in taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage uga dhawaaqo in dalka la geliyay xaalad degdeg ah isla markaana militarigu uu la wareegay guud ahaan dalka kadib markii loo cabsaday sida ay hadalka u dhigayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo xaaladiisu ay tahay mid ammaan ay ka jirto hadalkaan ayaa niisa soo saartay waana qorshaha ugu horeeya ee la doonayo in lagu dhaqangeliyo ayaa la leeyahay qorsho lagu tilmaamay FGMB oo la sheegay inay damacsan tahay fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkaasi wali si toos ah ma cadda balse waxaa laga warsugayaa sida ay wax noqdaan marka la gaaro 12 Abriil inkastoo xildhibaanadu ay bilaabeen qaadashada shahaadada iyadoo maalinkii afraad ay si toos ah xiriir ay u qaadanayaan dhanka wararka ayaa fahamsan in xaaladdu haddii ay sii xumaato ay dhalin karto in magaalada Muqdisho ay dad badan isaga qaxaan xilli dalku uu ku jiro xaalada abaara isla markaana soon ay tahay si kastaba ha ahaatee soonkii hore ayay sidaan oo kale Abriil dhammaadkeedii waxaa magaalada Muqdisho uga dhacay iskahorimaadyo iyo caqabado la xiriiray dhanka nabadgelyada kadib markii Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu ku dhawaaqay inuu hor istaagay qorshihii baarlamaanka dowladduna ay ku dhawaaqday 2 sano muddo kordhina taasoo dhabaha u xaaraysay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka sii joogo 2 sano dheeriya inkastoo sanad dhameystay haddana haatan wali waxaa taagan qalalaasa siyaasadeed oo ka dhashay hadalka soo yeeray danaba sugidda sirdoonka qaranka ka ku aadanaa in dalku uu gali karo xaalad siyaasadeed oo degdeg ah kadib markii ay yiraahdeen loo cabsaday in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay weerar ka geystaan dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab xaaladdaas oo soo korortay waxa ay ka dhigtay nabadda magaalada Muqdisho mid aan la isku halleyn karin taasoo isla markiiba abuurtay jawi nabadgelyo darro iyadoo dad badan ay fahamsan yihiin in la gaaray xilligii caqabadahaasi la war istaagi lahaa dhanka kale waxaa socda dadaallo looga hortagayo in maleeshiya dib ay isaga abaabulaan magaalada Muqdisho wasiirada iyo saraakiisha kasoo jeeda beelaha weeye ee ku sugan magaalada Muqdisho sida saraakiisha ciidamada hoggaamisa oo ay ku jiraan Farxaan Qaroole taliyaha militariga General Odawa iyo sidoo kale dhowr sarkaal oo kale ayaa lagala hadlay inay ka hortagaan in shaqaaqooyin noocaas ay ka dhacaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhanka kale xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu kordhiyay ciidamo dheeri oo ka tirsan guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka ama guutada koofiya casta loo yaqaano taasoo si weyn u sugeysa amniga madaxda qaranka si kastaba Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa xaalad halis ah oo ku aadan dhanka nabadgelyada iyadoo ay soo tarayaan baaqida ku aadan in wax laga qabto dhibaatooyinka haatan jira Soomaaliya oo sanadihii la soo raafay dib u kabasho sameynaysay ayaa haatan u muuqata mid lugaha la sii gelaysa xaalad siyaasadeed oo kale hadalkaniisa ayaa mar kaliya waxa uu bedelay dareenka shacabka iyo dowladnimada taasoo isla markiiba dadku ku abuurtay cabsi badan iyo argagax la xiriira xaaladda nabadgelyo ee dalka mar haddii loo cabsanayo madaxdii ugu sarreysa qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad badan ayayna midaasi waxay ku noqotay wax la yaab badan dhanka kale ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa fariintii aadan masuugidii sirdoonka qaranka kadib waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka kulanka ayaa ka dhacay
gudaha airport-ka magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu teendhada afisyoni shir degdeg ah kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa looga hadlay xaaladda iska soo korortay arrimaha dalka dhamaystirka doorashooyinka oo marar badan dib u dhacday sidoo ogaaday dhanka wararka waxa shirkan dalbaday Ra'iisul Wasaaraha kadib fariintii ka soo baxday eedana masuulidda sirdoonka qaranka waxaana diiradda lagu saaray caqabadaha ku gudban doorashada iyo fariimaha dhinaca amniga ee shaqsi ahaantiisa uu dareemay isla markaana fariimo loo soo diray sidoo kale Roble ayaa wakiilada beesha caalamka siiyay warbixin guud oo ku aadan xaaladda dalka iyo sida loogu gudbi karo marxaladda haatan la taagan yahay wariyaasha oo dib u joogka shirkan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn looga hadlay xaaladda dalka balse waxaa lagu soo waramay in gabagabadii shirka ay soo saareen hadallo ku saabsan qaabka loo wajahayo xaaladda dalka kulanka ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aaday xilli dalku uu galay marxalad jihad wareer xoogan tan iyo markii khilaaf soo kala dhex galay gudiga siid iyo madaxda maamul goboleedyada dalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa middaas lagu dhaliilay maamulada koonfur galbeed iyo galmudug ayaa isla markiiba dhaliilay qaabkii u socota codeynta wadanka xilli madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay qalalaasaha doorashada ee ka bilowday magaalada muqdisho taa beddelkeeda madaxweynaha koonfur galbeed ayaa caddeeyey mowqifkiisa waxauna sheegay inuu gooyey xiriirkii kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble taasina waxay soo xoojinaysaa qalalaasaha iyo dhibaatada dalka ka jirta hadallada kasoo yeeray al-shabaab ayaa waxay yihiin kuwa si weyn u abuuray qalqal amni iyo xaalad kale kadib markii ay ka hadashay hadalka niisaam rabshadaha abaabulan ujeedkoodu waxau yahay in dib loo dhigo doorashada carqaladna ay ku noqoto soo kabashada soomaaliya siday ku doodayaan saraakiisha mucaaradka al-shabaab isla markiiba si adag ugama hadlin hadalka kasoo yeeray marka laga soo tago in warbaahintoodu ay daabacday xogta weerarka al-shabaab ayaa inta badan weerarta dadka rayidka saraakiisha dowladda xarumaha dowladdu ay leedahay bishii Febraayo waxay weerartay ergada doorashada ee ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ergada wax dhaawaca sooma gaarin balse lix qof oo dadka goobta ku sugnaa ayaa dhintay sida ay sheegeen islaamaha ammaanka dabayaaqadii bishii hore al-shabaab ayaa 48 qof ku dilay beled weyne oo qiyaastii 300 oo kiilomitir waqooyi ka xigta Muqdisho dadkaas waxaa ku jira ganacsato culimo saraakiil iyo dad rayida dad kale dilay waxaa ka mid ahayd xildhibaan aamina maxamed cabdi oo aada u dhaliili jirtay dowladda federaalka xilli maalin kadib la filayay in mar kale loo doorto xubin ka tirsan baarlamaanka soomaaliya balse weerarkii al-shabaab ayay ku dhimatay taasoo kordhisay walaaca amni oo ay qabaan dadka reer muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya sidoo kale xaaladda ayaa faraha kasii baxaysay iyadoo khilaafku yahay mid xooggan xiriirka ka dhexeeya maamulada iyo dowladda federaalka ayaa gaaray xariiqa meesha ugu hooseeda taasina waa mid kale oo sii kordhinaysa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira dalkan dhanka kale xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan oo ay ku jiraan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan sheekh maxamuud sidoo kale uu ku jiro sheekh shariif oo maalmihii lasoo dhaafay shirar ku lahaa magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ayaa la filayaa inay degdeg kusoo gaaraan magaalada muqdisho si cadaadis loogu saaro fila soomaaliya qabashada iyo hirgelinta doorashada xilli ra'iisul wasaaruhu uu sheegayo inuu naftiisa u cabsi qabo haddii xaaladaasu sii dheeraato nabadgelyo xumaduna meel sare ay gaarto dhibaatadu waxay ka dhalan doontaa qaabka loo wajahayo xoogaha amniga cidda amnigeeda lagu kalsoonaan karo hay-adaha lagu aamini doono nabadgelyada doorashooyinka dhanka kale waxaa isoo taraya baaqyada mucaaradku ay jeedinayaan taasoo ku aadan in dalku uu ku jiro xaalad halisa isla markaana loo baahan yahay in dalku uu qaado tallaabooyin dheeriya oo lagu xakameynayo nabadgelyada dalkan taasoo xitaa ka dhigi karta waddankan mid hoos u dhacay ilaaha xoogaha aan ka qaadanayno waxay isku raacsan yihiin in xaaladda amni ee muqdisho haday sidaan sii ahaato khatar loogu jiro nabadgelyo darro baahsan xaaladda oo ka fogaata inta la filayo xilli dad badan ay fahamsan yihiin in khilaafka doorashada iyo caqabadaha taagan ay abuuri karaan xaaladaan xasiloonayn oo guud ahaan soomaaliya ka hirgasha dhanka kale xubnaha mucaaradka ayaa waxaa lagu eedeeyey abaabulka maleeshiyeedyo
kulankii ugu dambeeyey oo xubno ka soo jeeday beesha Habar Gidir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa General Linda Cade oo sheegay inay isku diyaarinayaan dagaalka dhana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka ciidanka xoogga dalka iyo kana ay difaacayaan madaxweynaha, taasoo xaaladda ka dhigi karta mid aad u halis badan. Wadaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan inta mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.